assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan waa maalinimo isniin ah bisha novembarna ay tahay sagaal iyo labaatan sanadda labada kun iyo koob iyo labaatanka qodobadaad barnaamijkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a afhayeenka kooxda t blfta gitaa jawreeda oo la kulmay mucaaradka dalka eritrea ra-iisul wasaare abiy axmed oo mar kale kasoo muuqday furimaha dagaalka dalka etoobiya taliyaha b sfta puntland oo khudbad u jeediyey ciidankaasi b s fta madaxweyne farmaajo oo goor dhoweyd ka ambabaxay garoonka caalamiga ah ee adanacde dalka jabaan oo mamnuucay duulimaadyada dibadda sagaal wadan oo ay ku jirto dalka soud afrika sababo la xidhiidha xanuun cusub oo ka dilaacay dunida qodobadaas iyo qodobo kaleo faafaahsanay aad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal soo dhawaada برنامج جو حيقوله ليه صاحب كي عبد الله سنتاج وآلاء بين أفلان قيا حالديه وجود دم بيا الدنيا يجلس عبد الله سودو إن هدي عن مرة حالة ذلك يتوبيا أفيان كا كوحدة تي بيا لفتا جتاج ورضا أيال سوشي جا إنه لا كل مي إن يدون لا شاعنين ماشى أو كل مي ما هيك وضع هالين حاجات اللي هو كل ما الله ملناه. أرتبك كوبات umadda soomaaliyeed meel walba joogaanba waan salaamaynaa haddii aan u gudagalo mowduucan aan ku falanqeynayno xaaladaha caalamka geetajow reda waxaa warbaahinta maaragtay madaxa bannaan ay shaacisay inuu geetajow reda uu la kulmay ururka macaaradka ee elitria iyadoo aan ognahay madaxweynaha dalka elitria iyo ra-iisal wasaaraha dalka itoobiya ay yihiin laba nin oo saaxiiba ah ayna ka go-an tahay ciritirka iyo baabiinta iyo soo afjarida colaada ka taagan e dalka etoobiya n madaxweynaha dalka elitrea runtii tan iyo intii u bilowday dagaalka udhexeeya tigreega iyo e ciidamada dowladda federaalk ee taabacsan ra-iisal wasaare abiye axmed wuxuu ka qaatay kaalin lixaad le ayuu ka qaatay ayaa la dhihi karaa iyadoo ciidamadiisu intuu ku soo daadgureeyay gobolka tigreega ayna ka keeneen guulo aad u waaweyn ayna dhabarjab ku sameeyeen ciidamadii tigreega ee ay... iska caabinta ku hayay ciidamada dowladda federaalk geetajo reda dabcan wuxuu ururinayaa dhammaan macaaradyada maaragtay taabacsan ama kasoo horjeedaba nidaamka elitrea iyo etoobiyaba sidaan ognahay mas-uuliintan uguso sareysa ciidamada t d f tigreega ee loo yaqaana t p lf waxay mar hore heshiis la sameeyeen dhammaan ururadii macaaradka ee kataagka joogay dalka etoobia kuwadalyodibamraaudibaaku maqnay kuwa dalka joogayba iyagoo mraahada ay ka garab dagaalamayaan ururo badanoo macaarad oa kamid yihiin ururka ol urur kaleeto isagana jabhad cusubo iyadana ka dilaacday gobolka axmaarada oo iyagana sidoo kaleeto calaqaadiyo calaaqaad la sameeyey t b l f-t ayaa jira ururo badan oo sagaal ah oo iyagana isku tegay oo waxaa jira dalka dibaddiisa looga dhawaaqay oo sheegay inay taageersan yihiin ururka t b l f ayna kasoo horjeedaa nidaamka abiyhe axmed marka taasi ayey horjoogtaa waxaad moodaa in uu abuur hayo ururadan macaaradka uu taagmaaragtay taageera ka taage, raadsanayo taage iskaashi uu ka raadsanayo si dagaaladan kaga imaanaya dhinaca elitria ay u yaraadaan uuna maaragtay dowlada elitria uu dab uga abuuro si ay dowladdu ugu jeedsato ururadaas ka hor imaanaya ee ka dagaalamaya ama dagaalada ka furaya dalka elitria taasi ayaa maaragtay nay hadda qaban qaabinayaan mas-uuliinta ugu soo sareysa ee t b f waan gartay cabdulaahi n mucaaradka dalka eritria maxay ka caawin karayaan kooxda tba lafta iyo dagaalka ay kula jirto dowladda dalka etobia n waxay ka caawin kartaa eritria hadda waa dal nabadgeliyo ah oo ciidamadiisa hadda ku caawinahaya dowladda federaalka etoobiya si colaadan iyo dhibaatadan hadda ka taagan ee dowladdu ay u taagleadahay ama ururadan ay dowladdu u taagleedahay oo usoo afjaraan haddii laakiin ay ururada macaaradka ay hub qaataan oo dagaal ay ka bilaabaan gudaha eritrea waxay noqonaysaa adee ciidamadiisu inay wadanka uu kala baxo uuna maaragtay kumintida ama maarata uuusoo so jeesaday si uu dalkiisa xasilooni ugu soo dabaalilahaa markaas tabar ooma helayo in uu gobolka tigrega ciidamadiisu ay joogaan uuna dagaalo uu maaragtay ka fuliyo tabar ooma heli doono uh, madaxweynaha dalka eritra taasi ayayna doonayaan xugaga t b l f in ay sameeyaan urur waliba awood leh oo dagaalo badan amadagaalokagamadagaalo ka, ama da ka bilaababa dalka eritria أن أدل ما سنتي عبد الله هدي أن أصلا قنن كريت الوزراء أحمد وولي كسوان فريمة هدقال كي دل كاسي وحل لي هاي أمس إذا لاركي ب وكسوان مقضي فريمة هدقال كي سوى مرة أنا خد بدو جدي إذا ما أن يولي بالتلفزيون كدل كاسي أن ريت الوزراء أبي أحمد حاجة كسوانا هذا سو ردن قلنا حاجة orta ra-isal wasaaruhu wacad ayuu maray inu ama dhinto ama uu soo afjaro kooxdan uu ku tilmaamay sidoo hadalka udhigay argagixisada uu ku tilmaamay t b l f iyo ola ee isgarabsanaya ra-isal wasaaruhu exactly meel hadda uu joogo oo la ogyahay inta badan ma jirto warbaahintuna way ku wareertay lamana wadaago meesha uu joogo cid uuusheegayna ma jiro iyadoo xoogaga t b l f na ay lacag dul dhigeen hadii waaysheegeen ciddii soo sheegta meesha uu jooga ama maaragta furimaha dagaalka goobaha uu ka jooga soo sheegto in ay siinahayaan kow iyo toban milyan oo lacagta ethoobiyaanka marka ra-iisal wasaaruhu waxaa xaqiiqa loo hayaa inuu joogo furimaha hore ee dagaalka gaarka magaalada combolja oo maaragtay ay dagaalle xoogan ay toddobaadka hadda ay ka socdeen waxaana la sheegay in goobaha iyaga ee lagu tumayo ay yihiin goobihii ciidamada dowladda federaalk ay ka keeneen guulo waaweyn ayna sheegeen in ay degmooyin ka qabsadeen xooga tibeelef iyo kuwa oola ee iskarabsanaya waan gartay furimaha dagaalka dalka etoobiya oo aada u fara badan haatana dowladda etoobiya ay sheeganayso guulo waaweyn maxaa maanta ka cusub n urta dagaaladii ugu dambeeyey ee asbuucan waxaa la sheegay oo laysla qiray inay ciidamada dowladda federaalk ee taabacsan abiye axmed ay guuleysteen la riixayna xogagii kale ee kasoo horjeeday lagana qabsaday goobo badan hase yeeshe weli dagaalkiiga waa socdaa farana kamaqodna xogaga t b lf yo kuwa oole isgarabsanayaan ciidamadii abid ugu badnaa ayy kusoo daadgureynayaan goobaan hadda dagaalku kasocda dulaadka magaalada combolja si ay maaragtay magaalooyinka waaweyn desay iyo kambolja iyo magaalooyinadaaysoo qabsanayn biliiugu dabeygacntb hadi aygacantooda kabaxda waxay noqony in dagaalkii looga awood ronaaday ana jiri dooni dagaal sii socondooni gobolka tigregadib laabdtblf aag abaodegmooyia traatiijig olaaagaaogaociidamadadhirigeli sameywasiirada golaha wasiirada ee dalka etoobiya oo iyagana asbuucii lasoo dhaafay qoriga qaatay oo tagay furimaha hore dagaalka waxaa ilaa hadda la dareemaya inay ciidamadu ay dhiirigelin aada u weyn ay haystaan aad moodid inay guulo waaweyn ay kasoo hoynayaan dagaaladii ugu dambeeyay ee ay kaga horimaanayaan xoogga tibelefa kuwa ooleh ay isgarabsanay waan gartay haddii aan u leexano dhinaca soomaaliya n puntland oo xiisad ay ka taagneyd beryahanba gaar ahaana magaalada boosaaso taliyihii ciidanka b s fta oo ahaa nqofka uu ka dhashay ama mas-uulka ay ka dhalatay shaqaaqada kalaalowsan magaalada boosaaso ayaa waxaa laleeyahay wuxuu la hadlay ciidamada b s fta khudbad wuyn u u jeediyey muxuu ka hadlay muxuuse u sheegay ciidamada taliyaha n horta maalmihii ugu dambeeyeybaa she waxaa meesha ka taagnaa khilaaf aada u weyn oo taliyaha ciidamada b s fta iyo u dhexeeyay madaxweynaha dalka maamul goboleedka puntland saciid cabdulaahi deni is af garad la-aanta iyo maaragtay ismari waaga labada mas-uul u dhexeeyana waxay ka dhala waxay maaragtay sababtay inay ciidamadu iska horimaad iyo diyaargarow dagaal iyo maaragtay saansaan colaadeed ay muujiyaan laba ciidamada labada dhinac kala taabacsan shacabka dhammaan shacabka ummada soomaaliyeedna waxay aada walaac uga muujinahayeen in halkaasi uu dagaal ka dhaco goobta laisku haye inta badan hadda ciidamadu isku horfadhyeen waxa magaalada boosaaso oo aada looga maaragtay looga walwal qabay inay shacabka halka kusugan dhibaato ay kasoo gaadho dagaal hadii uu ka bilowda udhexeeyo labada dhinac hase yeeshee mas-uuliin badan ayaa ka hadashay arintaasi oo uu kamid yahay madaxweynihii hore ee puntland cabdiweli gaas oo sheegay in ay labada dhinacba isku tanaasulaan ana ka waantoobaan ayna u turan shacabkooda ayna ka baajiyaan inuun dagaal halkaasi ka dhicin wuxuuna sheegay mas-uulkaasi iyo mas-uuliin kale oo somaaliaamidowlada soomalia ka midba waxay sheegeen in ay doonayaan ana ku baaqayaan ina wadahadalla furo labada dhinaca si loo baajiyo colaadan hadda ka taagan meeshaasi mas-uulku hadda b f ctaliyaha b f st wuxuu la hadlay ciidamadii asaga taabacsanaa wuxuuna sheegay in ay ka baxaan dhufaysyadii ay ka qoteen magaalada boosaaso ayna uga baxaan banaankeeda si shacabka waa siu hadalka u dhigay shacabka loo ilaaliya badqabkooda ayna loogu kor dagaaa laakiin dhinaca kale markii laga eego waxaad mooda in uu taliyaha uu qaatay ewadahadaladii iyo waanwaantii ay mas-uuliinta iyo culimo udiinka iyo oday dhaqameedyada dhammaan umada soomaaliyeed dalkasoomaliydalka soomaaliyaba dalka aay wadeen oo labada na dhinacba lala hadlayy inuu qaatay waana arki doonaa wixii hadda ka dambeeya ciidamadiina way baxeen oo way ka baxeen magaalada boosaaso waxayna u baxeen dhinaca duleedka magaalada bosao madaxeynha jamhuuriyada federaalka soomaaliya <laughs> <laughs> وحومان تا اوان بباحي دلك قدر حال كاسي ان يعني مدحينوه محالة فيلايا انو يعني ان يعني كلاكو المو اما ان يعني سفر كيسو محوكو سابسينيه horta maamadaxweynaha maxamed cabdulaahi farmaajo ma aha markii koowaad ee uu aado dalka qatar marar badan ayuu aaday qatarna sida aan ognahay waa dal aad iyo aada xushmad u haya soomaaliya kuna bixiya dhaqaale aada u fara badan doonayana sidaa ay ayaga hadda xaaladdu ay ku socdo doonaya inay dalka soomaliya ay gaarsiiyaan horumar hase yeeshee madaxweynaha hadda waxaa xilligan hadda soomaaliya waxaa ka socda doorasho iyo lolan xooggan waxaana madaxweynaha hadda ka garab waxaa weye ka garab tatwaxaaweye tartan kula jira mas-uuliin aada u fara badan oo madaxweyneyaal iyo ra-yisul wasaarayaal iyo wasiiraba soo maray oo iskaashaday dabcan xilligan lagu jiro waa xili aada u adag ee waxaan u maleynayaa in maaragtay ay n xidriirkii iyo wanaagii iyo wixii ka wada dhexeeyay dowladda soomaaliya iyo qatar inuun lasii xoojinhayo uuna kala soo tashanahayo maaragtay doorashada iyo qaabka ay n ay u dhici doonto insha allah waan gartay dhanka caalamka haddii aan aadno waddanka jaban waxaa laleeyahay wuxuu mamnuucay safarada dibadda uga imanaya sagaal wadan oo ay soud africa ku jirto waxaana goor horeo aroornimadii ah dalka soud africa laftiisu uu mamnuucay duulmaadyada dibadda xanuun la xidhiidha xanuun dunida ka dilaacay oo la sheegaya inuu coronavirusba ka daran yahay muxuu yahay xanuunkan xaggeese ilaa hadda maraya xaaladahan soo kordhayna orta xanuunkan dalal badan ayaa lagu sheegay inuu ka bilowday waad ogeyd bilihii lasoo dhaafay dalka hindiya ayaa looga dhawaaqay inuu xanuun xanuunkii kaduwanoo coronavruskaduwan uu ka dilaacay sida la sheegay xanuunkan waa xanuun sida hargabka dadka uu qabanaya hadanana qofku uusan soo mariileynin oo xanuun uusan soo haynaynin oo gab uu markiiba dhahayo en dalka jabaan wuxuu mamnuucay dalal badan ayuu mamnuucay oo soud africa ay kamid tahay sabab ahana waxaa loo sababay in xanuunadan hadda taagan sidii loo xakamayn lahaa uuna maaratay loo ilaalin lahaa badqabka shacabka jabaan si aan uusan xanuunkan usoo gaain laguna soo tallaalin aynloo ameey dalal badan ayaana lo mamnuuco ma aha kliyasod aricae dalal badan oo sagaal wadan ayuu ka mamnuucay dalkiisa inay soo galaan dadkadalka soud africana sidoo kaleeto waxay yagana naftirkooda ay mamnuuceen duulimaadyadii dibadda ayey mamnuuceen waa xanuun aada iyo aad dunidu ay hadda loo hadalhayo hadalhayntiisa ay badan tahay waxaana maaragtay laga walwal qabaa inuu kasii daro oo maaragtay uu ka daran yahay xanuunkii hore ee coronavirus oo dunida kalabarhkeeda la degay aad iyo aa buu umahadsan yahaykaasi wuxuu ahaa saaxiibkii cabdulaahi santaago oo ila falanqeynaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dunida daawad ee alintan ku kulmeyna barnaamijkan barnaamijka xiga waxaan idinkaga tegeynaa saasiiyo nabadgelyo